waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa jaasuuskii ugu xeelada cajiibsanaa basaasayaashii soo maray sirdoonka yahuudda ee Mossad. Wuxuu gaaray heer uu ku sigto inuu noqdo madaxweynaha dal carbeed. Wuxuu xiriiro iyo calaaqaad qoto dheer la samaystay madaxdii, wasiiradii, iyo ganacsatadii Suuriya, wuxuuna noqday qof aysan ka qarsan sirahooda, halka dhinaca kale uu u gudbin jiray dhammaan xogtooda sirdoonkii Yahuudda. Waxaynu u jeednaa jaasuuskii la oran jiray Eli Cohen haddaba sidee awood ugu yeeshay inuu ku dhex milmo madaxdii iyo hoggaankii dal ay cadaawad kala dhexaysay dalkiisii? Sidee lagu ogaaday? Markii la ogaadayna maxaa ku dhacay? Waxaani oo dhan waxaynu ku lafaguri doonaa muuqaalkeennan ku soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalkeenna maanta, shirkadda Some Dream Agency waxay kugu bishaareynaysaa inay kuu soo saarayso aqbalaada jaamacadaha dowladeed iyo kuwa gaarka loo leeyahay kuwooda ugu tayada sareeya dalalka Turkiga, Qubrus, Ukraine. Sidoo kale waxay maalmo kooban gudahood kugu soo saaraysaa fiisaha dalkugalka dalalkaasi adigoo jooga goobtaada. Kala xiriir hadda lambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo xafiiska Istanbul, Muqdisho, Argeysa iyo Garowe. Halku dhigeenno waa baro maanta aad hogaamisid biri. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Sanadkii 1942 ayuu ku dhashay Eli Cohen tuulo ku taalla dalka Masar. Yaraantiisiiba aabihiis iyo hooyadiis waxay ku barbaariyeen diinta Yahuudiyada, iyaga oo ku daray iskool ay lahaayeen Yahuud oo ku yaalay dalka Masar. Markii uu weynaaday, waxbarashadiisii iskoolkana dhammeeyey, wuxuu ku biiray jaamacaddii loo oran jiray Faaruuq ee ku taalay magaalada Qaahira. Sanadkuna wuxuu abaarayey xilligaasi 1942 miilaadiga, kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, meeshana uu ka baxay Hitler oo aynu dhammaanteen ka wada dharagsannahay. Xasuuqii uu u geystay Yahuudda ayay Yahuuddi bilowday inay dibboorka isaga jafaan, bilaabaanna dadaalo ay didibada ugu taagayaan dowlad ay leeyihiin. Waxaa la yegleelay xilligaasi urur la oran jiray ururkii dhallinyarada sahyuuniyiinta, wuxuuna fadhigiisu u ahaa magaalada Iskandariya ee dalka Masar. Eli Cohen oo jaamacad ka dhiganayay Qaahira ayaa go'aansaday inuu isaga yimaado jaamacaddii, yimaadana magaalada Iskandariya si uu ugu biiro dhallinyaradan ay isku mabda'ay yihiin. Sanadkii 1948 wuxuu dagaal ka dhex qaraxay dalalkii carbeed iyo Yahuudda, waxaana dagaalkan looga awood roonaaday carabtii, taasoo keentay in Yahuud badan oo ku noolay dalalkii carbeed sida Masar iyo Suuriya ay u qaxaan dhulkii uu gumaystaha Israa'iil gacanta ku hayay. Waxayna sii qaadanayeen dadkii qaxayay warqad ay ku qoran tahay inaysan dib u soo noqonayn. Eli Cohen ayaa sii amba bixiyey hooyadii, aabihii, iyo saddex walaalihii ah, isagiina wuxuu ku haray magaalada Iskandariya ee dalka Masar. Go'aanka uu Cohen ku joogay Masar maahayn mid uu isagu lahaa, balse wuxuu ahaa amar uga yimid nin la oran jiray Abraham oo ahaa jaasuuskii ugu caansanaa jawaasiistii Yahuudda u joogay dalalka carbeed. Ninkan waxaynu u jeednaa Abraham ayaa u yimid Masar si uu u shaqaalaysiiyo jawaasiis ama basaasayaal u adeega dhaqdhaqaaqii sahyuuniyadda. Waxay qorsheeyeen Abraham oo magiciisa xarakiga ah la oran jiray John Darling iyo dhallinyaradii kale ee uu basaasayaasha ka dhigay inay qarxiyaan goobo iyo warshado oo Maraykanku ku lahaa dalka Masar si ay isaga hor keenaan labada dal, Maraykankuna taageero buuxda uu u siiyo Yahuudda oo keliya. Nasiib darro, way ku guuleysteen qorshahoodii guracnaa, laakiin sirdoonkii Masar ayaa awood u yeeshay inay gacanta ku soo dhigaan John Darling iyo raggii dhagarta la fuliyey. Dadkan lasoo xirayna waxaa ku jiray Eli Cohen. Markii lasoo xiray, waxaa loo sii gudbiyey maxkamad. Maxkamaddii ayaa ku xukuntay qaybtoo daldalaad, halka kuwa kalena ay xabsi daa'in ku xukuntay. Intii soo hartayna wax dambi ah laguma helin oo waa la sii daayey. Eli Cohen ayaa ku jiray dadkii la sii daayey, wuxuuna ku qanciyey dambi baarayaashii inuusan waxba ka ogeyn eedan loo soo jeediyey. Markii la sii daayeyba wuxuu u ambabaxay dhulka ay haystaan gumaystaha Yahuuddu, wuxuuna sirdoonka Yahuudda ee Mossad ka dalbaday in shaqo loo dhiibo. Laakiin maadaama mar la xiray oo uu tuhun galay, waxay ogaadeen inuusan anfacayn yahayna qof aan sirdoon noqon karin wax ahmiyad ahna maysan siin. Shaqadii uu codsadayna waa loo diiday, taasoo ka dhigtay mid mar labaad ku noqda dalka Masar. Dabcan indhihii sirdoonka Masar waxay ahaayeen kuwo ku soo jeeda oo aan weli ka jeesan ka hor inta aysan mar labaad xirin. Kadib dagaalkii carabta iyo Masar dhex maray,
wuxuu si gabi ahaana u garowsaday Eli Cohen inaysan nolol ugu harin dalka Masar taasoo ka dhigtay mid u hayaama dhulka ay gumeysiga ku haystaan ee Falastiin wuxuuna bilaabay inuu ka shaqeeyo shirkad gaar loo leeyahay oo ku taala caasimadda gumeystaha Israa'il ee Tel Aviv isagoo ka noqday xisaabiye ka hor inta aan shaqadii laga cayirin markii uu ka tagay shaqadii shirkadan wuxuu shaqo turjumaannimo ah ka helay wasaaradda difaaca ee gumeystaha Israa'il wuxuu muddo ka shaqeeyaba wuxuu go'aansaday inuu isaga tago Eli Cohen ayaa guursaday gabar yahuudiyad ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Ciraaq waxayna noqotay noloshiisii mid saldhigata xilligaasi wuxuu khilaaf xoogan u dhexeeyay gumeystaha Israa'il iyo dalka Suuriya waxayna yahuuddu u baahdeen qof u soo basaasi kara xogaha iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan Suuriyaanku iyo sidoo kale qof isha ugu haya saanada ciidan ee ay haystaan tirada ciidamadooda meelaha ay ku kala sugan yihiin howlgallada ay sameynayaan iyo wax walba oo ku saabsan dalka Suuriya si ay u ogaadaan xilliyada duulaanka lagu soo qaadi rabo iyo meesha looga imaanayaba raadinta qof ay u diraan shaqadan kama qaadan waqti badan balse markiiba waxa maskaxdooda ku soo dhacay Eli Cohen maxay yeelay wuxuu si quman ugu hadli jiray luqadda carabiga hooyadii iyo aabihii asal ahaan waxay ahaayeen Suuriyaan xaaskiisu waa Ciraaqiyad muuqiisuna wuxuu u eg yahay carab waana tilmaamo ka dhigi kara jaasuuska keliya ee ay yahuuddu hawshan uga seexan karaan qorshihii basaasnimo ayaa loo sharaxay Eli Cohen waxaana loo bixiyey magac cusub oo ah Kamil Amin Thabit waxaana loo sameeyey dhalasho Suuriyaan ah diintiisiina waxaa laga dhigay muslim haddii la weydiiyo reerkiisana waxaa loo sheegay in isaga iyo reerkiisii ay u qaxeen dalka Masar gaar ahaan magaalada Iskandariya muddo yar kadibna ay aadeen dalka Argentine oo uu awowihii ku lahaa beer aad u weyn awowihiis aabihiis iyo hooyadiina ay ku dhinteen Argentine isagiina uu dhaxlay beertii awowihii dhaxalkaasina uu ka dhigay maalqabeen kadibna waxaa la baray sida loo isticmaalo aaladdii ay adeegsan jireen basaasayaashu xilligaasi oo la oran jiray Morris aaladdan ayaa loo adeegsan jiray si loogu diro xogaha ay basaasiintu soo aruuriyaan waxay sidoo kale bareen ganacsatada waaweyn ee Suuriya madaxda dalkaasi hoggaamiyeyaasha ciidanka iyo qof walba oo haya jago sare si lacalla haddii loo weydiiyo aan loo dareemin inuu yahay qof aan dalka u dhalan intaasi oo keliya maahan balse waxay bareen diinta Islaamka iyo Qur'aanka si aan iyadana looga shakin diintiisa waxayna diyaarinta ninkan ku qaadatay sirdoonkii Yahuudda ku dhowaad 2 sano oo xiriir ah 3 bishii 2 sanadkii 1916 ayuu Cohen ka safray Israa'il isagoo u jihaystay dalka Switzerland ninkan ayaa la siiyey baasaboor mala awal ah oo aan run ahayn kuna qoran yahay magaciisa cusba ee Kamil Amin Thabit markii uu tagay Switzerland wuxuu ka sii aaday dalka Argentine halkaasi oo uu kula kulmay sarkaal ka tirsan sirdoonka Yahuudda ee Mossad sarkaalkan ayaa ku wargeliyey Eli Cohen inuu muddo joogayo Argentine baranayana luqadda Isbaanishka si aan looga shakin inuu ku noolaa dalka Argentine Eli Cohen ayaa bartay luqadda Isbaanishka markii uu bartay kadibna wuxuu bilaabay fulinta qorshihii sanooyinka loo diyaarinayay hal mar wuxuu noqday maalqabeen wuxuuna noqday Suuriyaanka ugu taajirsan dalka Argentine wuxuu bilaabay inuu casumada u sameeyo diblomaasiyiintii iyo ganacsatadii Suuriyaanka ahayd si ay isku bartaan calaaqaad adagna uu la yeesho wuxuuna gaaray heer uusan qofna ka shakin dadkii Suuriyaanka ahaa ee kula noolaa Argentine in ninkan uusan Suuriya ahayn kadibna wuxuu u jihaystay dalka Suuriya isaga oo ka galay xuduudda ay la leedahay dalka Lubnaan markii uu tagay Suuriya wuxuu furtay goob lagu iibiyo waxyaabaha taariikhiga ah marka loo diro howlgal iyo inuu soo aruuriyo xog wuxuu ku qarin jiray xogta uu soo aruuriyo agabyadii uu iibin jiray kadibna agabyadan ayuu u sii dhoofin jiray qaaradda Yurub marka ay soo gaaraan Yurub waxay ku wareegi jireen sarkaal kale oo sirdoon oo u joogay halkaasi sirdoonka Mossad kaasi oo isaguna xogtani basaasnimo ee uu soo aruuriyey Eli Cohen u sii gudbin jiray Mossadka laakiin waxyaabaha degdega ah ee u baahan in markaba la gudbiyo wuxuu ku diri jiray aaladdii loo oran jiray Morris ee aynu soo sheegnay in la soo siiyey markii loo soo dirayey howlgalkan bilihii ugu horeeyey Eli Cohen ama haddii aynu ugu yarno magaciisa cusub ee Kamil Amin wuxuu awood u yeeshay inuu xiriiro qoto dheer la yeesho saraakiisha ciidanka ganacsatadii waaweyneed ee Suuriya iyo qof walba oo uu aaminsanaa
إنو مهم إيهاي هول قل كيسا وحو قاري حتا هير وكو بوقن شري حافيسيا دودا إيهو كو شري شقوين كدولد دا إيهو ناكا مقرسان شرين حوغاها حساسيقا آه إيدالكا ووحو لايا شي بدن كود ساحبتي نما هير كي يوغو سريسي وحا دعضي حتا مرار إنو سراكيل كميدا سراكيش عيدا مدا وراعي دوفيسيا دا عيدا مدا أو لسو إندا إندا يي ديارقنوغا عيدا مدو كو شران سانده اي هايستان اي تاكتيكوين كا اي اديكسان ايان هديد دقال كدح قرحو اياجا اي يهود تاسو كدكتي ايلي كوهين متسي سهلن كو غارو حوغو اي يهود سنوين بادن رادين ايان اوادن او يلن واين غاري ديدا وحو واحدو جاسوس كاني متسي سهلن اوغو قد بي حوغيه دفاع اي سوريين تا قمستها اسرائيل وحا دعضي ان سوريا اي سو ايبستي اقاب لغو اوغان كريو سيجناليسكا اما اشاروين كا آلاد اللوية قانو موريس اي اي جواسيستو اديك سنجرين آلاد لغو اوغان ايو قلب كا موريس ايا احايد سيد الرادار كا اوكالي وحا لغو حري جري غاري كدبنا غاري غاسي ايا مدمد اوليح مري جري غريهي ايو ودوين كي كويا لي عاصمد دلك سيريا مالين مالمها كمد اه غاريغان او كجرى شغديسي ايا هل من رادار كيسو قبتاي كوري لغدح استعمالي اقب كموريس كوريغا او قبتاي راداركو ايا اها كوريغي ايلي كوهين وحي بلابين اني واردية كقبتان كوريغي او اي اشا كوهيان سي اي او قبتان نينكن اساقا او اديك سنية اقب كان جاسوس نيمو نسيب واناك مالماير اون كدب ايلي كوهين ايا دمعي انو حكو ديرو آلدي موريس مركي او فرايبا او دمعي انو قرو حكتي او ديريي وحكو ورهلي ايادا او كوريغي سي اوتن عيدما ايلو وريغين والا صوحري ايلي كوهين وحانا لو ديري محكمد كهور انتا ان لغو حكومين دلدلاد مركي لدلدليي وحالو قليي كفن اي كو قرينيهين دمان ايديميهي ايو دنبيادي او قلي مركي لدلدلينا او لغو فوليي حكومكي وحالو دايي انو سرنادو ميشي لغو دلدلي كدوال لح ساعادود سياي عبرا قادشا او قنقوتو قف والبا او كفكرا قادد دو دديسا مركي دنبانا وحي كو آسين قبري آن إلا هدى لقرنين ميشا او كو يالو لا تقلق إذا ألقي القبض عليك سندخل إلى دمشق وننقذك انتاسي أي نكوسو قبا قبانينا داوضا يال مقال كينا مانتا واي نكو إيجي نشيكادا متكمدا جواسيستي وغو حيلد عاتيف سنيد سردون كا يهود هديو كو قنعيي مقالكو ها إلاوين إنا اللو داكتي دا صحاب تاعدا هديا نكو عصوبتا هينا نكوسو بير وكمد نكو بهوين تنكو حيران والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.